مدحونها جمهورية دا صوماليا حسن شيخ محمود ايا صحيح هاي شرعيقا عنا قبتين تمالية ديد اي عيمان شرعيقا هيا دا سردون كيا نبسوكي دا دالكا يا شرعيقا كورانتادا ودامان اي سوقد بيين قولها الشعب كيا اقل قصراء بارلمانكا صوماليا مناسبة دا صحيحة شروع دان ايا وحايكا قبسون تيم مدحتوه دا قرنكا وحانا مدحوينه وقمهد عليه اللي بان دا قولها الشعب كي أقل كسره اي بارلمان كا الصوماليا سيدا اي اترحان بحيان شروع دان دادال كان اقوم بحيان ان اي نقدان كوكا ترجمة يباهيها يدروفاه كو حيران دالك تاريخي قارا ايو مهمة دا قارا ايو ليه هاي شرعيقان قاركيس سيدا شرعيقا سردون كينا بسوكي دا قرانكا او آنا جرن شرعي لسان او هيئدو اي كلسان تاي مدد دير نالا وذا دوري دوري كنتان سانا كدب مانتا ان لداغن جيري او جيرو وحوين وي وطلابو هوري لو قاضي او ادي اد مهمو اه شرعيقا كورنطادا ايا كميدا اسيغانا او سيدو كلا اسيغانا لسوغا اي مدد دير او اي كو حران تاي هرو ماركا دالك او غاري اي بايدا لو قابو ايا شرعيقا كلا اي عناقبتاي تحديدن اي مالياد oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalqalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka qatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda inuu in lagu xadido loogu talagalay saddex sharci oo aad iyo aad muhiim ah waxaan rabaa dib ayaanan ka soo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dadajiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo haday noqoto adeena maxuu ahaay u baahan inay hor u dhaqaaqaan sharciyada ay ku shaqeyn lahaa dhaqaaq lahaayeen oo ugu hambalyeynaya sugidda qaranka oo noqonaya sharcigii ugu horeeyay ee hadda ay yeelato hay'adda tan iyo markii la aasaasay ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay gacan kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab halka gacanka kalena ay kaga shaqeynayso dhameystirka shuruucda dalka iyo sidoo kale horumarka guud ahaan dalka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dalkaani dowladdiisa dowlad sharciyad ku saleysan oo talaab kasto ay qaadayso haday horumar tahay haday amni tahay haday siyaasad tahay dhammaanba ku saleysan sharciyo waa sababta aan wada xaajoodka iyo aan ugu jirnaahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka oo aan rabno dalku dal dastuur leh sharciyadiisa dastuurka ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen waa tan hadda ku ammaanaya fulinta iyo sharci dejinta intaba saddexdan sharci waa horudhac kuwa badan oo kalena waa soo socdaan aadi aad ayaa u mahadsantihiin aan balyaan leh baarlamaanka xukuumadda waa mahadsantihiin Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa